dadka xogga dalka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay hambalyo idinka haasaskiina caruurtiina hambalyo sanad guuradaas 2016aad sidoo kale shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo codka shacabka Soomaaliyeed waxa idin leeyahay guusha qiimaha leh ee aad ka soo hoydeen dagaalkii maalin dhaweyd idin dhaxmaray idinka iyo cadawga ummada Soomaaliyeed waa ku mahadsantiin guusha aad gaarteen Masha Allah shacabka Soomaaliyeed wuu idin ku jiifaa idinka ayaa u ah gabaad idinka ayaa u ah difaac waxa idin leeyahay hambalyo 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 waa farxad aniga maanta waxaan halkan u imid inaan idinkala qayb galo farxaddaas iyo reyreyntaas markastana waxaan idin sheegayaa inaan idin garab taagannahay dhammaanteen IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank